duqa caasimad hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhuldan guud oo shaqaalaha dowladda oo soomaalinimadkii shalay ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ay ka joojiyeen iyagoona dhanka kale mar kale jawaab ka bixiyeen dhawaaqa duqa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ayday maalintii shalay un ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ay hakiyeen dhul qorsheyntiisa ay ka wadeen deegaan dhanka galbeed kaga beegan magaalada hargeysa islamarkaana qiyaasaan u jira inaan ka yar 13 kilomitir mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa waxa arrintaasi dhankooda markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose iyagoona faahfaahiyey dhulkan iyo waxa uu ahaa cabdiraxmaan maxamuud caydi solteelko duqa caasimada hargeysa ayaa tibaaxay in wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha dhulka ee wasaaradda howlaha guud ay iska arkeen una gudbiyeen qoraal muujinaya in maxkamaddu ka codsatay in dhulkaasi qorsheyn lagu soo sameeyo dhullaaga mamnuucayna maanaantii waxa weeyaan qorsheyntana oo hoyda annaga joojina waxay ahayd muujin maxkamaddu naga soo codsatay beertaa maadaama la dhaxlayo in wadooyinkeedii la muujiyo wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha dhulka u qaabilsanay meel oo xafiiskayga jooga markaanu cagafta u jeela siinaynayna waanu ku wada hadallay waanan isloogin waana dhulkii ay dowladda hoose maamulaysay taa beddelkeeda waxaa jawaab radicinina ka bixiyey dhawaaqe ka soo yeedhay duqa caasimada hargeysa islamarkaana tilmaamay inaan waxba ka jirin agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha injineer maxamuud maal cali waxaana ka mid ah hadaladiisi sidan ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud wuxuu shalay howlgal kormeer oo uu sameynayay ku xidhay beerta 13 kilomitir kantaroolka galbeedka ka xigta hawsha uu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxay waafaqsan tahay digreetadii xayiraadda qorsheynta dhulka ee horaa u bixisay wasaaradda howlaha guud maayarku wuxuu yidhi agaasimaha waaxda dhulka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo xafiiskayga jooga ayaa ilo oga arrinkan ayaa maayarka waxaa nin dul taagan u dhiibay warqad ayuu sidaa u qaaday maxkamaddaa noo soo dirtay buu wasiirka ku yidhi warqaddu maxay ahayd baanu ku nidhi oo dabeedna wasiirka wuxuu ku yidhi waa beer aanu hore u qorshaynay oo maxkamaddu nagu codsana soo inaanu cagaf u geyno wasiirku jawaab buu siiyey jawaabtaasoo ahayd maxkamadda lafteedu waxaa habboonayd ama ay tahayba inay sugto xilligii aynu dhulka xayirnay wixii ka dambeeya sidaa daraaddeed wasiirka howlaha guud muu bixin wax ogolaasho ah oo uu leeyahay maayarka ku qorshee beerta markaasuuna lahaa maxkamaddaa warqadiga codsana si aan cagaf ugu diro warqadda cagaftani ku shaqo gashana wuxuu qoray 7-kii bishii 1aad maanta waxaan la xidhiidhay mulkiilayaashii beerta lahaa ama odayadii wakiilka ka ahaa waxaana ii sheegeen beerta dowladda hoose qorshayn caadiya ayay noo samaynaysay ee ma jirin wax dhaxalo annagoo aanu la tagnay marka waxaa wanaagsan duqu wixii jira inuu si dhaba uga hadlo faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga caalamiga ee somaali cable magaalada hargeysa